iyadoo maalinimadii shalay ta gudigii dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ay soo jeediyeen in gabi ahaanba la kala diro commissionka cusub lana soo celiyo commissionkii hore ayaa waxa iyagu aragtidooda ka dhiibtay shacab weynaha ku nool magaalada Hargeysa caasimadda dalka Soomaaliland iyagoo ka hadlay arrimahaasina waxay yidhaahdeen arrinka anigu waxaan fikradda ka qabaa in halkan ka dhiibanaya waxaan anigu leeyahay commissionka hore wuxuu maray golaha wuxuu maray maxkamadda sare wuxuu la wareegay xilkii wuxuu ka soo baxay madaxtooyada cid waliba waa taageertay baan leeyahay commissionka hore mar walbana in hawl la wareejiyo lagu jiro meesha saas uu loo wareejiyo aniga ilama banaano waxay aniga ila tahay iyadoo nimanka odayaasha aanan sharaftooda aan dhowrayo oo aan xaq dhowrayo oo ay niman culimaaudiina ganacsato waxa garad nooc walba leeyino ra'yigooda aanan khilaafaynin haddana anigu ra'yigayga waxaan ku dhiibanayaa nimanka horeyaan la soo celinin nimanka dambena yaan la eryin waxaasaan ku bedelayo aan leeyahay waxaa laysku hayay nin buu ahaa ninkaa sharci baa meesha geeyey cid kastoo imaka la hadasha ka celin karin mayso hase ahaatee guddidu waxaan leeyahay talada dub ha ugu noqoto ninkaa ina riyaac la yidhaahdo ha u yeedho madaxtooyada ha wargeliso iscasil buu ku soo noqon karaa iscasil ha la yidhaahdo sidaasaa inoo fududa ninkaasi ha iscasilabaan layo ha codsadaan laakiin commission ku bedel nin la diidan yaa la eryay nin la diidayo soo noqo nin imanka haddana aan diidano dhaaf dee meesha aniga waxay la tahay inaanay arrintaasi wanaagsanayn waxaan anigu leeyahay commissionka meesha ha loo daayo markaan ku celiyo kii horena sidiisa ha ku tago waa nin waxaa laysku haya ninkaasi waxa weeye qodob kale soo celinaya oo distoriyi ma yaallo iscasil oo lagula shiro oo aqbalaaba soo celinaya ninkaa guddidu ha la shirto mar leba haddaan ku celinaya madaxtooyaduna ha la ogeysiiyo cid walba ha la ogeysiiyo maskaxdooda ayay soo jeediyeen ma xumaa laakiin waa haddii dastuurka Soomaaliland ogol yahay wixii dastuurka Soomaaliland hadduu ogol yahay in guddidii la soo celiyo ayuu bal raaci karaa haddii aanse dastuurka ogolayn Soomaaliland waxa ugu weyn waxa weeye horta waa dastuurka madaxweynuhu hadduu dastuurka jabinayo dee lama raacayo guddida dhexdhexaadinta haddii dastuurka ku tumanaya lama raacayo hadoogow wixii waa inuu wax dastuurka yaa uu dastuurku aqbali karo uu yahay hadduu dastuurku aqbali karo madaxweynaha waxaanu leenahay oo aanu dastuurka waxba yeelin Soomaaliland waa inuu dhexdhexaadinta qaataa saas waa sax way wanaagsan tahay kurba in laysku bedelo kii kuwii shaqada waday iyo kuwii aan shaqada gaabiyey in la kala bedelaa dowladday u taallaa dadweynuhu inay ku raacaan weeye dowladda Soomaaliland way luga yeelatay hore inaad murtamooyeen hore dib ugu soconayso haddila cadowgu ha jabo cadowga Soomaaliland ha jabo reer Soomaaliland sidan sisid u dhaanta madaxweynuhu dalka isaga madaxweyne ka ma aha inuu maalin yiraahdo maxay waxaan dooratay commission cusub maxay maalin la yiraahdo waxa la soo celinayaa commission hore maxay inoo diidayaa in Soomaaliland waxay ku wada kalsoon tahay oo ummada reer Soomaaliland xisbi iyo shacab lagu raaliyay hadii la helo miyaa laga waayo ummada reer Soomaaliland cid lagu wada kalsoon yahay maxay kuwan ha la eriyo kuwii horena sidii maxay ay ku tageen ha ku tagaan qaar cusub oo ummada reer Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradka intaba ka farxiya oo ummada ka farxiya maxay hal la keeno arrinta guddida dhexdhexaadintu inay qaldatan marka waayo commissionkii hore waa laga cabanayay xisbiga wadan waa ka cabanayay wuxuu lahaa cadaalad darra ka dhacday kuwana cadaalad ma aha marka waxaan leeyahay madaxweyne fikirka dadweynaha adigoo qaadanaya iyo dadka Soomaaliland dantu waxay ugu jirtaa inaad kuwa cusub keento oo kuwana kala dirto kuwa hore aan la soo celin Soomaaliland waa aqoonyahan ba u badan yihin aqoonyahan inta wa badan yihin 4 milyan iyo barbarnay mudane madaxweyne waxaanu ku leenahay ka tanaasul xisbiyada mucaaradka arrinkooga qaado iyo shacab weynaha dantu waxay nagu jirtaa inaad kuwana kala dirto kuwa cusubna aad keento dadkana aad maqasho kaas waxa weeye commissionkii markii hore xisbiyada diidayeen xisbiyada mucaaradka ahi waa commissionkii markii hore isku haysteen xukuumadda ay rabeen in la bedelo kuwan maanta khilaafka ku bilowdayna ma aha guddi la odhan karo way sii jiri karaano shaqay qaban karaan waayo mahmaaba tiraahda biyahan hortooda arko dabadooda waa huba marka maanta guddidan cusub ee khilaaf ka bilaabmay ma macquul ma noqonayso in ay shaqo kale sii qabtaan marka taa ku saxan yihiin guddida waa ku taageersanahay guddida arrintaas oo go'aamisay laakiin kuma raacsani in guddidii in commissionkii hore la soo celiyo dib loo soo celiyo haddana commissionkii hore la soo celiyo commissionkan cusubna la kala diro runtii aniga waxay ila tolmoontahay ama ila egtay fikirahaan inay tahay khalad xukuumadu runtii waxaaba runtii ay nagu majeeran jireen dalalka caalamka ay aynu ka imi jirnay waxa weeye nabadgelyada iyo maxay tala doorashada labadiiba imika way burbureen oo xadka way ka baxeen
doorasho ma jirto oo waa ku 12 jirsaday golayaashi ee nabadgelyo ma jirto ee marka waxa weeye taana dhalisheeda waxa leh xisbiyada xaakimka iyo mahadba xukuumadda joogta ayaan runtii ku dhalinaya kubishinkii hore iyo kubishinka dambe diyaawil ba kubishinka hore wax lagu qabsaday gardarro waxba kuma caday xisbiyada qaar kamid ba markay caana waayeen biya lushay oo laga helay doorashadii markay codkii shacabka waayeen dacayad bay ahayd wixii xisbiyada hore ee qaranka ee kubishinka qaranka hore lagu haystay ee marka kubishinka qaranka la soo celiyay hore waa cadaalad in la soo celiyo cadaalad weeye aad iyo aad baan anigu ugu hambalyeynaya soo celinta waxa la yaaba xisbiyadii qaranka ee diiday kubishinkii hore diiday inay maanta dib u caashaqeen kubishinkii ay diideen taasaa la yaaba aynu helo odayaal inaga saara marka xaaladuhu inagu adag yihiin qodobada ay soo jeediyeen runtii qodobbo anigu waan ku taageersanahay qayb ka mid ah waxaan ku taageersanahay in xisbiyadu say ixtiraam isku muujin lahaayeen aanay arrimaha siyaasadda aanay madaxweynahana ay madaxweynuhu aqoonsan lahaayeen oo eedaha aanay saxaafad isku marmarin cabdirashiid maxamuud maxamed cabdirashiid hudhud telefishinka caalamiga star tv hargeysa